waxaan soo qaatay nominationkaygii senatorka wajeer marka insha allah waxa ka dambeeyna waxaan bilaabaynaa kampeenki marka dhammaan dadweynihii reer wajeer waan salaamayaa waxaan ka codsanayaa inay maartay ay gacan siiyaan oo ay codeeyaan insha allah tarikh 9 marka la gaaro insha allah midda kale waxaan leeyahay waan ku celinayaa mar dhowr jeer ku celi waxaan doonayaa kampeen ammaan ah walaalnimo wadajir la ka tahay kampeen waa imaadaa election waa dhacaa shan sano kabacdi waa dhacaa maxaa waaye midnimada wajeer iyo walaalnimadii iyo jiraannimadii in la muujiyaan doonaya aniga IBC waa si fiican bay u shaqaynahayeen laakiin systemkii waa ogsantihiin inoo kale ICT issues yaa jiraan waa xagga waa slow marka dhibkana ayaga ma ahan laakiin maxaa waaye hawadii ama internetka wax ka shacday baa dhibkeena hayay maamul baaqi lahay arrintan waqti election baa la joogaa marka kuraan hadda hadda dhibka la jiraaya dhib weyn baa ka imaan doona marka waxaa leeyahay IBC waa inay systemkeeda ay ka dhigta had cusub oo khabaarti reemigii baa waxaan leeyahay soo baxaan markaas waa la cawaadaa markaas waa xal baa dad baa kale waan dooranay dadkan doon waxba looma qabtaan waxaan ogsanahay dadka badi soo baxaan marka kuraan hidaaya marka waxaan ka codsanayaa xataa inkastoo abaar waxa allah may qabto inay ilaahay rab la siiyo marka ayada waa lagsay dhacay inay imaadaan oo maartay kuraha ay codeeyaan maxamed baaqay horta dhawaan waxaan leeyahay waa u hambalaynayaa waayo kursiga qof walba waxaa u leeyahay xaq wala sanata ahaata gafana ahaata laakiin ma ahan kursi cadownimo keenaya marka waxaan leeyahay walaalnimo midnimo dadweynihii aan u shaqaynayna dhammaan kii soo gala reer wajeer u shaqaynaya shaqsi uma shaqaynaya ama qabiil uma shaqaynaya marka waxaan doonaya inaan marka aad iyo aad ay isxakaamiyaan halka waxaan u nimid inaan maartay sabood gareynaa maxamuud cabaas senata waxaan u jeedinaynaa reer wajeer ninkaa oday ah waxa weeye nin maartay experience leh waa nin oday waa nin maartay nabadoon leh in codka aad siisaan ayaan maartay idan ka baryaynaa insha allahu tacaala oon kulli aan wada codeyn midda kale waxaan ka codsanaynaa dadka candidateka iyo supporterskaba inaan nabadda ku dadaalno khaasatan sida loogu shanqareeyey dhallinyartan maxaa la dhahaa baraha bulshada ama dadka baraha bulshada wax ka sheego faraha badan waxyaalaha fitnada aad u keenay ka mid tahay in arrimahaasna maaragtay sidaa laga bedela oo qof qofa ninka rabaa amaana laakiin aflagaadada iyo waxyaalahaas in la joojiyo iyo isku dirka beente wax la kala sheegaya taasna nabadgelyaana keenaysa in laga fiirsada ayaan maaratay codsanaynaa cabdulaahi maxamuud abikre m c a barwaaqo halkaan waxaan uga maannay inaan garab istaagannahay maxashumaha cabaas sheekh oo u loolamaya senatada wajeer way ogtihiin amaina maxashumaha cabaas waa mudanahiin hore wajeer ikht si fiican ay u garanaysiin waa nin oday waa nin nabadda jecel waa nin reer wajeer isku wadi kara insha allahu tacaala waxaan ka baryaynaa reer wajeer inaan kuraha u ridno insha allahu tacaala maxaa yeelay ninkii oday ah oo reer wajeer isku keeni kara oo isku wadi kara oo lacagtooda ilaalin kara waa maxashumaha cabaas mimi ndio naitwa stephen kremi supporta wa avaskake ambaye ametusaidia wakati amekuwa mp kwa muda mrefu. Tumeshukuru kwa yeye na tumeshukuru wakati amepanda juu, kwa sababu atatusaidia zaidi. Wakati watu wetu walikuwa wanaumia, hata wakiwa wagonjwa alikuwa anatusikiza na alikuwa anatusaidia, na sasa tunasema kama tukiwa wana Kenya bila alitusaidia akiwa MP, saizi tunamjenga aingie katika kiti ya senator bila mpingo yoyote ama bila matatizo yoyote. Na tunamhakikishia tukiwa nikiwa chamani ambaye amesimamia bodaboda, tuktuk na taxi zote za Wandown Kenya, lazima tumsupport hata ikiwa ni nini ama ni, lazima tusimame na yeye kama vile amesimama na sisi tukiwa akiwa MP. Wa senata Abbas KK oo ah runti astaan qaran oo reer wajeer oo dhan u ah qaran, macnaha nin ay u midihiin oo aan qabiil lahayn qof aan lahayn kulley dhammaan waa wada ogsoontihiin. Anagana waxaan ku baaqaynaa cod gaaban iyo cod dheer ku sheegaynaa in walaalaheena reer wajeer meel walba ku sugan tihiin in aad soo doorataan, asagana xilka allah u fududeeye allahna u sahla si dhib la'aan allah ku siiya.